डरिए। Sideed iyo tobanka May 1912 ayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqanay shirweyne ballaaran oo ka dhacay magaalada Burco ay ku goosteen inay dib ula soo noqdaan xornimadii iyo qaranimadii ay 1906 ay lumiyeen, isla markaasina ay kula midoobeen dalkaasina dariska nahay Soomaaliya. Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland sanad walba marka la gaaro 18ka May waxay u dabaaldegaan maalintaasi qaaliga ku ah qulubta shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xuska munaasabadda maanta, shacabka reer Caynaba waxay ka mid ahaayeen malaayiin reer Soomaaliland oo gobol iyo degmo kasta ka dabaaldegayay, waxaana kumanaan ka mid ah shacabka reer Caynaba oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin ereyo iyo halkudhigyo kala duwan ay ku weynaynayaan. Maalintani shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland qulubtooda ku xardhan ay ku soo bandhigeen shaaraciyada kala duwan ee magaalada Caynaba. Dadweynahan ayaa waxaa horkacayay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynaba Nuur Iidla Ducaale iyo weliba taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaanla dhexe Xasan Gacmayare. Wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saraar ayaa wacdar halkaasi ku soo bandhigay iyo sidoo kale ururada haweenka, dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar, iyo weliba haweenta dhallinyarada iyo sportiga gobolka Saraar. Dadweynahani oo aad jawigooda u kacsan yahay, isla markaasina aad ugu faraxsan maalintani qiimiga ku leh qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa sidoo kale indhaha ay uga qabanayeen awr ku jeeni qaaran kuna labisan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, kuwaas oo dhex soconayay kumanaanka shacabka ee iyagu maanta u dabaaldegayay munaasabadda xuska 18ka May. Dadweynahani ayaa ugu dambeyntii isugu soo biyooshabtay fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba, halkaasi oo ay hadallo kala duwan uga jeediyeen mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madasha ka soo qayb gashay. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynaba Nuur Iidla Ducaale. Barnaamij arrintaasi ku saabsan ayaanuna halkan idinku soo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan. Maanta waa maalin weyn, waa 18kii May, waa maalintii qaranka Soomaaliland, waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeennii inaga luntay 60kii. Cid walibana waxa ay leedahay maalin ay xusato bay leedahay, cid kasta oo nooli cid kastaba ha ahaatee. Marka maanta inaga maanta waa maalinteenii 18ka May 1909 ee goolnisitaankeenii lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer Burco, waa maalinta xuskeeduna inaguma xusba. Waxaynu leenahay marka hore dhammaan hambalyo hambalyo ayaad leh. Waxaan idin sheegayaa maalintani waa maalin adag. Intaa waxaynu soo marnay dee in badan baynu isu sheegaynay waxa ummad inagaga dhimatay, in badan baynu isu sheegaynay tii baynu maanta xusaynaa. Waana Ramadaan oo inaynu hadalka iska soo koobinaa baynu doonaynaa, inaynu hadalka soo koobno xuskaas aynu isugu nimi. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer gobolka Saraar, degmada Caynaba, sida ay u soo camireen ee ay xaafad xaafad iyo urur urur iyo dhallinyaro iyo wasaarado isugu soo ululiyeen, ayaan uga mahad celinayaa dhammaan. Waxaan kale u mahad celinayaa ciidamada bilayska ee aad iyo goor habeen iyo maalinba nabadgelyadeenna sugaya tanna inagala soo qayb galay ee inagala shaqaynaya. Waxaan kale u mahad celinayaa ciidanka qaranka inta inagala joogta ee iyaduna inagala soo koo qabshay baahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa salaamantiin aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Aydiin May waxaynu leenahay Soomaaliland ha noolaato.
Soomaalina ha noolaato, ay diinmay ha noolaato, yoomka ay diinmay ha noolaado, cidda diidee ka xumi ha dhibato, ha dhibato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kuweynaha sharafta leh gobolka Sagaal waan haatan balacayaaba alal iyo aada ugu mahadcelinnaa sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee ay ugu soo baxeen maalinta qarannimada waddankeenna mudan ee guddoomiyey iyo mudanayaal. Halkan waxaa ku diyaara maanta 8 xaafadood ee magaalada degmada Caynaba, 4 iskuul iyo dhammaan ururada bulshada ee degmada ku nool oo ay ugu horeeyaan ururka qaranka ee maxaan ilahay now nagaad iswaad iyo maxaan ilahay heegan iyo dhammaan waxgaradka iyo dhallinyarada ayaa halka ku diyaara, iyagoo u diyaara maalinta qarannimada dalkooda inay u gutaan si sharaf iyo cizi leh. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadcelinnaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinnaa. Waxaan kaloo salaan sharaf iyo karaamada u dirinaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda qaranka dhammaantoodna iyagana sharaf waxaan u diraa salaan sharaf iyo mahadley. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato, ha jirto ha joogto, ha jirto ha joogto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay joogaan, aniga oo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Saraar. Waxaan halka ka salaamayaa madaxweyneheena qaaliga ah Mudane Muuse Biixa Cabdi, wara saaxiibkeena gobolka, ciidamada qaranka, bilayska, milatariga, asluubta, ciidamada badda, dhammaan waaxyaha kala duwan. Halka waxaan kaloo ka salaamayaa wasaaradaha qaaliga ah ee halkan isa soo saftay, hadday caafimaadka tahay, haddii ay tahay hawlaha guud, haddii ay tahay sidooyaasha gobolka oo dhan, dhammaan halka waa ka salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badin maayo waa idhiin may, waa 18 may, xusitaankeeda qaali buu inagu yahay. Waa maalintii loo soo halgabay ee loo soo dhintay ee loo naafoobay weeye ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu u soo dagaalamay, ee uu doonayey maanta sida dalku yahay in la gaadho insha allah bismillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa ciidamada qaranka ee madaalayaasha ee jiidaha jooga, jiidaha ciidamada joogan aad u salaamayaa, iyo dhammaan golayaasha wasiirada aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaar ah usii salaamayaa hablahayaga qaaliga ah, dadweynaha gobolka Saraar dhammaan intay leeg yihiin, cuqaasha waxgaradka isuduwayaasha dhammaan intay leeg yihiin gobolka Saraar meel kastoo joog, degmooyinkiisa ceegaag, wadaamago, oog, meesha lagu yidhaaho waridaad, dhanaano, ceelal, dhammaan degmooyinka iyaga uu gobolka koobaya waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saraar ee isugu soo baxay xafladda ballaadhan ee qiimaha badan ee qaaliga ku ah dadka Soomaaliland ee jiritaanka maalinta la soo noqoshada xornimada 18 May. Waxaa xaqiiqa ah maalintan inay ku tahay dadka shacabka ah ee Soomaaliland maalin ku qaali ah, oo ay tahay maalin xornimadu mid aan loo siin hadiyad iyo dhibaad, midna looma siin waxa loo siiyey dhiiggoodii bay u qaateen. Waxaan maqlayay maalmo dhaweyto oo ay dadku ka dhereegsan yihiin in xildhibaanadii baarlamaanka ee qaranku oo baryo dhaweyto meelaha kala dhuxdhuxlaa xildhibaanada golaha deegaanka xasaanada laga qaado, inay iyagu haddeer markay dhowr iyo 10 sannadood qaarkood fadhiyeen inay haddeer yidhaahdaan Soomaaliland ma jirto. Waxaan leenahay cid kasta waxa ka way sharciga, waa in la keeno sharciga. Ninkay yidhi maanta intuu intaasoo sannadood soo fadhiyey maanta yidhi Soomaaliland ma jirto, waxa weeye in sharciga la hor keeno. Sharcigaana ka weyn waana in xasaanada laga qaado, dhimankii lahaa golaha deegaanka laga qaadana. Waxaan leenahay wardee kaasa u baahda xasaanada ka qaada. Ilaa iska hadli. I'm greeting our police commander, I'm greeting the mayor, let me greet the RMO, let me greet the chiefs and the people, the authorities, and especially let me greet the people, the citizen of Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan barasaabka, taliya qaybeedka, cuqaasha,
محان كورا ضايين محان كورا ضايين محان كورا ضايين محان كورا ضايين محان كورا سلامية دمار هير سومالي لنبا سلامية I'm very happy to be here. I'm also very honored to be here at the 18th of May and to join together with you all together this special day. So I want to wish you a happy Independence Day. Waxaan ugu faraxsanahay maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan idin la joogo waxaan ku faraxsanahay inaan idin kala qayb qaato waxaan ku raadayay xafladan iyo dabaaldegan 18 May waxaanan leeyahay idin rajaynayaa inaan ku gaadhaan Allahu Akbar Allahu Akbar marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan marti Dagaa ugu ridaa inaan dhacay
isin waxaan laga bilaabayni baraka male bir weeyaan oo islaamku badbaadiya ee waanu barana allow beela naga xijaab Bela Madonna, I know you, but you man. Bela Nikido, Navai, Bafisa, Esha. Bela Nikando, Ni Rabi, Wabafeli. Ayo, Balai, Ayo, Balai, Ayo, Balai, Adawa. Sidedi, Oto, Bankamai, Bansalamaya. Subane madax weyne nan salaamaya subane bada saafkana wan salaamaya jawiga soomaaliland ban salaamaya caalanka soomaaliland oo cirshiga ka nuur oo daaimaa ku bare dowlad raagtay noqo iyo ciyeel baan gaboobina jiri dhaqo Gayiga Somaliland ban salaamaya dhammaan Somaliland ban salaamaya aqlan Somaliland ban soo dhawaynaya cuqasho Somaliland ban salaamaya wasiir Somaliland ban soo dhawaynaya Gargar, Somali Lana Gula, I saw Gusha Tower Kasar, Taway Lukuma Gada Du, Fanda Kuma Irdi. Ayo, Allah, Ayo, Allah, Ayo, Dava, Barasawa Gula, I saw Gula Kugargar, Taway Lukuma Gada Du, Fanda Kuma Irdi. If he can never talk, Akirana Chilwan. Channa fardaw sana low chida kaga digo Aliya fur salaama ya fur ka sarara ta chokto ha barakawdo qarannimadeeda jamhuuriyadda Soomaaliya ha jirto waxa weeyey maanta la isu sheeg maayo waxa halka la isugu soo baxay ee misana munaasibadan balaaran la isugu soo baxay ee isugu soo baxay gobolka Saraar iyo meel kasta oo maxaan raahday ee jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan ay isugu soo baxeen cidna loo sheeg maayo intii maxaan raahday ay markaa jirtayna way garanaysaa intii maxaan raahday ay ku nagu daba jirtayna way garanaysaa maanta waa wada mutacallimiiban intii ilaahay maxaan raahday intaa ka dambaysay intii dhalinyarada ay dhalatay way garanaysaa wixii maxaan raahday ay seenay maanta loo joogo halkan waxa weeyaan waqtigii anagu dee waxaanu ahayn dadkii joogay ubadkayagii maalintii sida bisadaanu ku qaadanay ilkaha ilkaha ayaanu ku qaadanay laakiin ilaahay waa naga soo badbaadiyay oo ilaahay wuu nooga soo tumuray waxa weeyaan waa maalin muqaddas ah waa maalin maxaa dhahday wanaagsan waa maalin maxaa dhahday dadkooda dhimaanta wada garanaya waxa weeye in gadaayo waxa weeye in marka hore waxaan salaamayaa marka intaas soo dhaafa xaggaas uu man isaga taraare in madaxda gobolka Saraar bara saabka gobolka golaha deegaanka ciidamada bilayska ciidamada qaranka kuwa jiida hore ururada dhalinyarada garabada haweenka ee kala duwan naw nagaad iyo kuwa kale heegan iyo kuwa kale xaafadaha barakacayaasha ilaahay soo barakiciyay halkaa ku wanaajiyey aad iyo aad baan gobolka Saraar ugu mahadcelinaya aad baa u mahadsantiin aad baa gobolkiina ugu dheeraysaan aad baa ugu soo baxdaan aad baa ugu tumurucdaan ilaahay waxaan idinka baryayaan ilaahay raxmadda uu dalka kale idinka soo horaysiiyey ee idinka oo barakacayaal u badan idinku soo horaysiiyey ilaahay waxaan ka baryayaa mid aan danab iyo duufaan lahayn in ilaahay oo ilaahay idinku wanaajiya in mar labaad iyo mar saddexaad baa ilaahay idin keeno anigu hadalka badin maayo waayo madaxdii oo dhan baad joogta cuqaal baa joogta
ciidamadii dawladda kala duwan baa joogta ogaan maxaa raday qolo waftiga sharafta ugu horeeya bara saabka iyo taliyaha qaybta iyo madaxda mas'uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmo iyo guud ahaan bulshooyinka gobolka Saraar gaar ahaan degmada Caynaba way ugu horeeyaan ururada kala duwan ee gobolka Saraar iyo xaafadaha kala duwan iyo dhammaan wasaaradaha iyo isduwayaasha iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayaa iyadoo maanta ay tahay maalin rabadaana. Taasi waxay muujinaysaa sida ay dadka weynaha gobolka Saraar ee ku nool magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba sida ay isugu soo baxeen. Waxa ay muujinaysaa iyadoo weliba ay rabadaan tahay sida ay uga go'an tahay maalintani iyo halka ay ka taagan tahay. Aad iyo aadna waan uga mahadcelinayaa runtii bulshooyinka gobolka Saraar gaar ahaan da'yarta iyo bahda ciyaaraha ayaan mas-uulka ka ahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa meel kastay joogaanba. Marka labaad waxaan jecelaan ku darsado maalmaha waad ogeydeen waxaa social media dhex marayay dhallinyaro fara badan oo maryo buluuga loo soo xidhay oo caada qaatayaala oo meelo kale lacagta laga soo siiyo ama muqdisho shilimaad looga soo diro si ay qaranimada Soomaaliland wax u yeelaan. Laakiinse waxaa farxad noo ah in dhallinyarada gobolka Saraar iyo bahda isboortigo isku duuban ay yihiin dal mujaahid, dad muwaadiniina oo aan marnaba carankooda iyo maalintooda 18 May siisanaynin shilimaad laga soo diro meel shisheeye ay ku qanacsan yihiin ciidooda. dhallinyarada gobolka Saraar runtii waan uga mahadcelinayaa inaanay ku dhex milmin dhallinyarada social media la dhex wareegaysa ee shilimaadka Soomaaliya looga soo diray, inaanay ku dhex milmin ay kaga duwan yihiin taas gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waana hambalyeynayaa dhallinyarada guud ahaantood gobolka Saraar. Waa rabadaan dadkuna miyuu bay tuban yihiin. Waanta waxaan runtii aan mar labaad iyo mar saddexaadba farxad ii ah inaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, saddexda golo qaran ee xukuumadda iyo labada gole guud ahaantoodba iyo gaar ahaan shacabka gobolka Saraar. Si gaarna waxaan u sii hambalyeynayaa bahda dhallinyarada iyo bahda saxaafadda gobolka Saraar. Waxaan sheegayaa maanta waxaanu taagannahay waa 18 May. waxa weeye xornimadii aynu gala soo wareegnay weeye 30 sano taagan tahay. 30 baynu taxaysanaa maanta xornimada. 30 waa 30 guuradeedii weeye, 30 guuradeedii weeye. ilaahay ha inoo siyaadi Soomaaliland. Soomaaliland waxaanu leenahay maanta waxa weeye afrikaan laga heli maayo, afrikaan laga heli maayo, dowlad afrikaana laga heli maayo. shal madaxweyne oo xornimo mid waliba intuu ka dago ka kala fuulo afrikaan laga heli maayo. aan Soomaaliland ahayn, aan Soomaaliland ahayn laga heli maayo. marka waxa weeye maanta xal aynu inagu leenahay khilaafka inay dhex yaalla Soomaaliland xadugua yeelato iyadaa dhexdeeda ka dhammaysata warnacid baanu u yeedhanaa khilaaf ahayna macid baanu u yeedhanaa dhexdeena miyaynaa ka dhammaysan war miyaynaa gacmahayshaysan. waxaan leeyahay war waxaan leeyahay dowladdeennu tii jirto ha joogto ha noqoto, ha jirto ha joogto, Soomaaliland ha weynaato, ilaahay xusbigeedeeda ha taageero. allahuma salli calaa maxamed salli calaa rasuul. mid kalaan raacinayaa ninka barkhad la yidhaahdo oo aanu haybta isku raacno. barkhad ninka la yidhaahno haybta isku raacno. waxaan leeyahay in adeer waxaan ahaa 17 sano mucaarad ahaa, mucaaradnimo waxba laguma helo. waxa weeye in adeer hawga karinta ehelacyada bari midunkoogo midunku hagaag ma garatay. waxaan ku leeyahay in adeer waxaan ku leeyahay naqa reerka usoo roodooga reerka usoo ray waaranaa suldaankii baan ahay Salaad Axmed Liibaan baana. waxa weeye soo rar naqa usoo rar reerka inaadeer aflagaadadana ka dhaa dowladda. anigu wax maanta inta laga bilaabo waxaan ahay xusbiga kulmiyaan ahay maanta aniga beeshaydu maanta kulmiyaan ahay. barhadaday soo wareeg baan leeyahay inaadeer iyo ninkii baalasha lahaa oon isna abtigay ahaa odayga baalasha abtigay ahaa adna soo wareeg baan ku leeyahay. war reeraa soo rara reeraa doonka keena meel daran u kacay. dadweynaha sharafta leh ee dhammaan reer Saraar waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waxa kaloon idin leeyahay hambalyo hambalyo munaasibadda 18ka May ee 28 guurada ah ee maanta aynu isugu nimid halkan munaasibadda awgeed ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee nidaamka leh ee aad isugu soo baxdeen, eed cudidda muujiseen, eed shucurtiida muujiseen. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha israacdo, Soomaaliland ha guulaysato. Soomaaliland horumar bay imika maraysaa, meel fiican baynu taagan nahay, waxbay naga qaadi maayaan qolada ama weli qolada ama Facebook-ka wax soo gelinaysa ama YouTube-ka soo gelinaysa ee farmaajo lacagta uga soo diraya halkaa, wax alla waxay Soomaaliland ka qaadayaan ma jirto. maalintan qaaliga ee aynu xusayno ee 28 guurada ah ciyaar kuma imanin. Dhiig baa loo huray, dad baa u dhintay, howlo fara badan baynu soo galay, ciqaab fara badan bayna soo martay. Wixii waynu xusuusanahay halkii ay nagaga luntay 6-dankii markaynu dib ula soo noqonnay ee goonisitaaga aynu ku dhawaaqnay, tii bay doonayaan inay maalin fudud ka dhigaan. Ma noqonayso maalin nagu culus weeyi, maalin qiimale weeyi, maalin aad iyo aad inoogu qaaliya weeyi. mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinayaa. Yeah.